نيو ورت انا ويلكيس والله انا ارجع لنا افك جبنا waxa loo yaqaan dhiyo ninka si wanaagsan kula hadlay laakiin wanaag wad garan waydi dadka inta badan meelaha ka soo baqbaxleeya ee dhaqdhaqleeya ee daarta in aad arga caliyo wadadka meelaha horto inta badan qurbaha ay jooga ee aan goobaha nafkuwaaga iimaan ee waxa weeyaan jiidaha iimaan ee maanta ay tagta ayaa maali jiray waxa weey qoraafki tagtana een carurti ma tada kasi hor carara warniyo cirgaba waa loo wada joogaa niyo hadalka badin ma ay cirgaba waa loo wada joogaa deeyaan lagu waayay niraga taala waxniyooday cadaalad guriisa majority-ga warsangeli baa marka runta laga hadlayo waa marka hartiga guriisa la isla sii aado majority warsangeli baa noqonaya waa mar hartiguna uu saa wuxuu si kala qaybsanayo waa sida ali axmed ka kaga badan ee warsangeli waka waa sida saxda oo aan been ku jirin oo magaalada loo degan anigu wax uga hadlaya ee deer rag iska culin iyo maraba wax been oo iska khiyaaliye inaan ka hadlo anagu inaad horta anagu garxad ismaanaba kala gurinba oo ma aanba oo habar iyo ismaan oo arana meesh waxay taagan wax loo wada hadlayay garxajis iyo harti dadkan la gureyna dhulbaantii warsangeli looma kala gurina magac harti baa lagu qaaday anagu marka horta inaad waxaanu ku hadlan midaanu ku hadlano oo aanu anagu yacni xeerinano cid kale maanta meeshaan kuma aana xeerinayna waa reerka garxajiska la yiraahdo dhowr sababoodna waa sababaynaya aanu ku xeerinay isfahan aanu reerkan is yara fahanno waxyaalo badan oo dhadhex maray aanu ku heshiinay oo oday dhaqameed isfahmo aanu wada leenahay oo marka meel garxajis iyo harti isugu yimaadaan wax lagu wada qanacsan yahay lagu kala tago oo heshiis ka dhaqan galo taa waa ku xeerinanay oo inaanu deynaad annaga xeerna qabto la dhaho nimankii harti baa garxajis yacni ku axday furayo in yacni ceeb ka carar baanu nahay in ceeb nagu dhacday cabsiga ka carar ma nihin oo ragu xeerinayo qowl xeerinayaanuna mid labaadna inaad waanu ku xeerinayo maadaama nimankan garxajis dhibaatooyin badan ku furan yihiin mid siyaasadeed iyo mid maxay ahaytoy siyaalo kale oo loo dacaydaynayo baraha bulshada looga caayayo waxaanu sinuniyow nimanka waa gobguni rufase nimanka ha ka dega bal horta intay waxaan meel iska saarayaan oo tanaasul iyo wanaag aanu iyaga u samaynanaanu magaalada sidaas bannaanka uga joognay waa marka reality-ga laga hadlayo ee cabsi aanu ceerigaabo ka baqanno ama ceerigaabo waa laydinka leeyahay bannaanka kagama joogno waa marka reality-ga laga hadlayo saxda ee magaalada waxbaanu xeerinaynaa dhaqan baanu xeerinaynaa reerka garxajis waxyaalo badan oo iyaga laftigooda ay noo xeeriyeen baa jira oo markii hadda dagaalka gobolka sool nagu socday niyo reerka raggooda dadkooda waxgaradka ama culimmadoodu si saxa oo soomaalinimole oo wanaagsan bay noo taageereen annaguna maanta inaanu reerka waxyaalo badan ugu dulqaadanno waa wax annaga waajib nagu ah maadaama reerkaasu ayna taageereen oo ay soomaali oo dhan u caddeeyeen inaysan dagaalka ka mid noqonayn sool oo ayse ku jirin askari dee lasoo qortay inaad meel walba waa ka dagaalamaa oo waxa weeye deeyada loo qiimeyn maayo ummadda waxaa lagu qiimeeyaa cidda marka ummadda u ah samataliska u ah waxgaradka u ah nustambeedka u ah haddii cidda wax laga soo doono cidda wax ka bixisa baa lagu qiimeeyaa ummadda saasaana soomaalidu wax ku qaybsan jirtay saasaana dhaqanku ahaa marka inaad annagu reerkaas waxyaalo badan aanu xeerinanay baa jirta oo nasabnimadanoo ka mid tahay waxyaalo badan oo dhaqan oo jira ka mid tahay soomaalinimadu ka mid tahay inaadaru reerkaas dadka kale say u arkaan waa yeelkadooda laakiin annagu reerkaas waxaanu u aragnaa reer aanu meelo badan isku qaadan karno waa marka reality-ga laga hadlo waxyaalo badan baan isku qaadan karnaa reer heshiiska marka lala golo si fiican uga soo baxay ahaayeen oo heshiisyo badanoo aanu galay baa jirto ilaa hadda taagan oo dhaqan galay oo si wanaagsan oo laysu dhex maro loo kala ganacsado oo laysu ehelsadaa jirta xeerar badan oo soo jiray baa jira taariikhda waa maguuraan taariikhda wiilashan yaryar oo ordaya dib ugu laabta dheh nimankii waxaa mootagan xaadirkaaniyo inay si badan uga baahday waana sida ay iyagu ama iyaga ha ka noqoto ama sida loo arka ha ahaato waxyaalo badan baa nimankan ka hoos baahay oo waxay ahayd maanta at least bal wax kastaba ha ku dhacaana inaan dadka ceerigaabo maadaama meeshii ay magacii somalilan hadda calankii somalilan magaalada ka taagan yahay ciidanka joogana uu kii somalilan yahay dhinaca iyagana uu yahay dad shacaba waxa degani aan ciidan naga joogin waxay ahayd maadaama iyagu mas-uuliyiintii magaalada u badan yihiin oo joogaan inaadaru sidii dhaqanku ahaan jiray gobonnimaduna ahaan jidhay soomaalinimadu ahaan jidhay inaan dadka marka aad adigu u talisid aan lagaala hoos bixin maanta laascanood nagalama hoos baxeen hadday sida ceergaabo aanu annagu maanta joogi lahayn waan hubaa inaan nin garxajisa maanta nagala hoos baxeen majaarteenna nagala hoos baxeen warsangelina nagala hoos baxeen waa wax xaqiiqada aan hubo marka aniyo waxbaanu xeerinanaaye reerkii waxaan moodaa inaan waxaan xeerinana ayse arkayno caadifad yaroo naaga meelahan qurbaha jooga cayr qaatoo wareeray iyo ciyaal qaaqlayaala reerkii gebigiisiiba bajiqiyey
وتيك توكر هذا مودينا يسود لقي سر يا رو يسرى هرتيبة يا واحد يا رو مسخالة درة توقف سر خارة وملها كله جاي بقيم يقولي بهرك بتشقيه ومركرون تلقى له مرك وحنا لا ورنا رير نقل لا هيدن رير نستنبل لا هيدن رير اسم مغلا هيدن سومالو مرك يساق حمارة سوى حيران شيرن يو يساق واقر حتسي يا بابا ومركرون كي يا هدايدن ما تلن يدك اللي دلت كان ايدن حلين كرهن المادر يا رو النجا حليننا وقت بانو يدي قبنا الناعي وقتك أما كسر جوابا واحد ترى أنا ورهرتيه وعرورتيني وما تدي إني مقالة لقى هرتي سوء الشدة أما واحد ترى أنا هرتيه وضدكي ويريد سوء علينا أنا وأنا مقالة ده دي بأنه كسر علينا أنا هذا كانوا قبل نبدا كرا عيا وأنا كبحي ضدك على كلام السي أما أود تقال دعو أما اللي بتشب هذول أي سلايان أما الدولة دي يتشب هذه سلايسون هرت مرة والبقولة ده قولة ده قولة يسته أيا بقى هشيس كقرطة واقف نيو هشيس كأنه قام يشكيني ودا كمر كانوا قوانين هشيس بانو كان ماش هشيس كانوا كان وحوها تي ودا كاس ربا قبصتي صوماليا كسرتي هشيس او نعم يا احمد باقو بدن ودا تاب باب وكشاغي نيوكي ورسجلنا وسوق صدنا داغدا نعم يا احمد كان وشاغي يا افر اما شن غوري وانا نقول لا هي دقيين كو تعال كايدي قبل كان نيمان كان نلا دغان اي دغا كان نقول لها نيمو ورسجل اويا نيمو كان صار هشيس كلا كان مو ديال كان een ceeri gaaban marka ay tahay gudaheeda na leey ahmed ba ayaa ugu badan buur ma garatay ee leeg tagir soo qabo weydiin baraari kaari habay weydiin bay oo bayal mar walba qolada guuleysatay ayaa heshiiska dejisa iyo shuruucaha lagu dhaqmayo anigu ninkii guuleystay baan ahaa ninkii 23 sano heshiiska looga dambeeyay buu ahaa deeniyo nimankan dulbahantaraniyo dadku idinku ma taqaanaan reer galbeed baa tiin anagu waan isnaqaanaa nimankani gobnimay waxba ka shakeenaya nimankani والله ما نقول إني ما أقول حشود ناقون إن ده بقى لي إن ده بقى إن ده بقى إن ده بقى يلا لقمة أبو الجابو يوجي نحدى حبض قش كسيا إن مل أوجي على سلطة جيو تعال كايدي تعال بعد وكسر نقول يمر بالله يقول بالكسنة يقول المجال ده عرقة وسيدن وانا لا يا أحمد بقى وبدن وكلمة ده بقول كي بقول أنا ما بيني نيا نمن كي هرتي أور سنجر سوق أبو يجاند ويدين إسا هذا الكلام قصدك كبح كبح أنا بالي الله كأبسي بالي ركز كده اسمه الما وبرا ما قرأت واقص أنا واحد أنا ما شرت أنا وأنا ما قرأت وايد أنت كل شيء وايد أنا قبر وايد أنا قبر بس اسمع على ما قرأت واقص نماك هرتي تلني ما يدلاش أنا قال حية نماك كل مسوس على نمان أبتياشي ويا ما قرأت واقص عارف جاب هذا هو ولا بس كت ما قرأت إيه تكذب مسوس على بعد كت كذب نالي حبيب بعد ما قرأت ولا هبر شعر ولا ورسكر عرقاب كوتيب كي يمقرت لكن ديغان هان يدل هان قبل كسناك نمك أوبال ديغان هان وورسنقلي عرقاب لك ولا بس كذلك وموسى إسماعيلي ونالي أحمد وموسى إسماعيلي نالي أحمد وي مقرت عيس كلمات بولي لو ضغط اللي حكا ديغو عنيك نين متشارتين وبوساس بيقل موسى إسماعيلي بابد ديغان بول لي يادو ميال موسى إسماعيلي هاي محاضر قبلي سواك إلا الله يهضا وحنا وحوية مثلا دي رجس كدعوي وحنا وحيد إلهي كوية كشاك مقرت أي ما جاء قبيلة بدن بعد دكان أو عرق جواد هراء ما قرأت لكن مركي الله يعلم ما بغلي صح ولا ذلك آخر الله في صاحب عرق جابو نالي أحمد يمسس مع لغة دكان هبرش على مدة جلسوا مع إيو ورد دكان سني دكان سوحي دكان صور حالية أي نكمل ما جاء عرق جابو قرني هو شو شيء أصل عرق جابو كهالية ده كان قحطي هذا ويا يوم كمشي كان يوم قرأت أي ده وضعه السود دكان كيمي بادية كيمي ده أصل عرق جابو ما قرأت أنا وحنا نهى عرق جابو أصله وأنا ما قرأت واقص عرق جابو سنتر كم مجال هذا نكى يقابا يقانا سكدم ميدك تنا مسوس مع المسكلة سكدم بيصير المسكلة نمنا على أحمد أنت كلام ما ترى حلو أنت كلام وحوي يا هبرش على هذا سوق الشيء ورسنجلي وضدك وجود ديجان كبر دمويا كبر كلا يا هذا ما قرأت قبل كده بدي سه ما قولك عرق جابو كله ما دام مجال لكن مجال هذا عاصم ضد لا والله هيرضوا حلقة ودي هبه يا كتلية بانتي يا كتلية انت كلامك ما تمك دات كلام وضل ولا هبرت على ولا ورسنجل ولا وحن كور محمد ولا ما ترتك بيش دغ ما قرت واي وقعد في هذا الوي ما قرت مولودو نك انا كسو ري خوغا هلكا ير بلاادي انا ارك علي وا خفلي انا سو دغي واخ سؤال ما ودينيسا 20 سنه كبدن بو تليا عيدمده بليسك ارغابو بو اها ونو نيمكا ميشا وها واحد دقن غير كان موسى إسماعيل ولي ونا لي أحمد مد دقنا إني ما كل رعلنا لي صمت قرن نكا بينك مو شيء جن وحوي موسى إسماعيل باو لامبرونا
waxa kale degan reer kale naaley ahmed oo liba cal naaley labada reer ba degan magaalada banaankeedana nimanka warsan gali ba degan habar jacladu dib bay ka timi dhul baahanta kale uu dega oo farabadan imka taliyihii booliska ergaabo ilaa hol hol aniga woogey buu soomaad garan marka waxa idii sheegaya nimankiina muuse ismaaciilow inaad wuxuu ahaa muranka eg inaad iska daysaan waayo cergaabadii hore marka laga hadlay anu nin arabaanahay nin arabaanahay cergaabo ma dego laakiin aniga wuxuu ahaa deeg qabiil ahaan kuma dego laakiin aniga reer ahaan baan ku degnaa asal cergaabaanahay soomaad garan marka waxaad ogaataan wuxuu ahaa meesha nimankaa dhulbaantay weliba cal naaliye la yidhaahdo weliba naaliye axmed oo dhan ma wada degaan nimankaasa guryaha ugu badan iyo dhulka ugu badan iyagaas kale marka waxa weeye ilmaada reyaal ilaahay baa idinku wada magaalada idinku wada abuuray oo idinku wada beeray marka waxba ha ku murmina muuse ismaaciilna 100 sano haddii la yidhaahdo lagama rari karo oo waa deegaan nimankaa dhulbaantee naaliye axmedna waa deegaan marka haddaad iminka tiraadid naaliye axmed ma degaan meeshanaad tiraadidna adigu kama rari karto 100 kun oo sano wallaahi haddii dagaal walba dhaco nimanka naaliye axmed way degnaanayaan nimanka muuse ismaaciilna way degnaanayaan waa asal cergaabadii hore laakiin waxaa jirtaa dad badan oo wuxuu ahaa xilligii soomaalida rag dagaaladii laga soo noqday cergaabadii dambaa dad badan baa soo degay wax la ku habsa la yidhaahdo ayaa lagu wada qabsaday halkaa degna nin deegaanka adigu dhashay ma tihid laakiin sidooda hal qabataa warta nimanka harti magaalada cergaabadiga ama muuse ismaaciil ha ahaadaan ama habar jecle ha ahaadaan ama warsingiri ha ahaadaan ama dhulbaanta ahaadaan horta dadkaasi iyagaa iska kiin jecel iyagaana maxaa ku dhaaraayey wanaagga cergaabo idinka jecel ninka maxaa ku dhaaraayey garxajise maxaa ku dhaaraayey hawd ama galbeed dega iyo ninka dhulbahante ee buu hoodle dega iyo laascaanood iyagaa isaga kiindhow oo isku dan ah oo isku deegaana oo ceeshka meel ku wada cuna horta taas waxaan u sheegayaa dadka inta badan dadka halkaa ku wada nool caadifada iyo xumaanta dhexdooda ka baadha ninka cergaabo dega ee naaleya axmed bahin cabdalle haddii aad weydiisid waxa halka laga sheekeynay warbu uma hayso kan muuse ismaaciil cergaabo jooga haddaad weydiisidna wallahi isna warbuma hayo waxa okay mulidu haddaba